iyadoo ay maalin ama labo ka harsan tahay maalinta ciidulfitriga ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada xingalow laga dareemayaa diyaargarowga ciidulfitriga. ganacsatada ayaa ku mashquulsan iibinta dharka iyo kabaha. qaybaha kala gadisan ee bulshada ayaa iibsanaya nooc kasta oo ka mid a dharka iyo kabaha ciidda. caruurta waayeelka iyo dhallinyarada ayaa buuxiyey goobaha ganacsiga. waa kuwa qaar ka mid a oo s b c la wadaagay dareenkooda. waxa weeye saaxiib maashaallah idku aad buu fiican yahay dharku dadka aad bay gadanayaan. waa aragtay meelada dhe waa faaro si fiican baa loo eedaya. waa kuwa nimanku waaidayaan. waxa weeye maashaallah aad baan ugu faraxsannahay. ciid mubaarak baan lahay insha allah waa sugaynaa. magacaygu waa cabdilla cabsaaq. waxaan joogaa magaalada xingalool. ciidan aad baan usoo dhaweynaya. marka hore dharkii dadku ciidda waa wada gadanayaa. wax badanna dadka dhar iyo kaba isugu jira iyo suug waxyaaba fara badanna waan gatay. dhammaan ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak. sida dadku bisada ugu diyaar garoobayso maxay tahay sida caruuraha loo xigsiinayo dadku guryaha ugu diyaar garoobayaan. marka aad iyo aad bay dhammaantii farxadnoogaysaa dhammaanta iyo magaaladu sida ay ugu diyaar garoobayso. waana aad baan rajaynayaa inay sanadahan soo socda iyo sanado dabada sida aysa ka sii daatay. magacaygu waa cumar siid axmed. waxaan hadda ku dhex jiraa ciiddii waxaa gadani dhaa dharkii ciidda. anigu cumar waxaan gatay hadda shaatigan oo aad aragtay caruda ku jira waa caru alamagan. magacaygu cabdisaaq axmed oo kusugan caruwa daami. runaantii aad baan umaday haddana qaar baa dharka ugu dadeeya iyo alaabta ciidka. runaantiina waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta kulli caam waanta bikhayr ciid wanaagsan. aniga waa mufadin cabdisaaq cali. aad baan usoo dhaweynayaa runaantii iidkan iidulfitri. waxaana leeyahay dhammaan guud ahaan shacabka islaamka muslimiinta gaar ahaan soomaalida meel kastay joogaan ciid wanaagsan ciidulfitri baan leeyahay. magacayga oo la yihahda axmed cali maxamed yuusuf oo ka mid a ganacsatada magaalada xingalool. iyadoo lasoo maray rabadaantii haddana loo diyaar garoobayaba insha allah ciidkii fitradii iyo wixii kaloo farxada. anigoo magacaygu yahay yuusuf yaasiin jooga carwadatan waxaa yaalla shaadharkii oo noocyadaasa waxaa yaalla khamsaantii saraawiisha oo yaro kala duwan oo nooc walba leh waxaa yaal macawisihii waxaa yaal shaawadihii waxaa yaal waxaan kuri dee ahaa kabihii wax dhiman ma jireen. degmada xingalool run ahaantii dadka bulshada bulsho weynka ku nool degmada xingalool aad iyo aad bay ugu diyaar garoobeen ciidulfitriga. run ahaantii waa suuqa iyo sida wax looga gado. dhanka kale suuqyada qudaarta ee magaalada xingalool ayaa laga dareemayaa diyaargarowga ciidulfitriga iyadoo ay dadkuna iibsanayaan noocyada khudaarta iyo raashinka si ay isaga bixiyaan fidrada oo ay uga farxiyaan walaalahooda kale munaasabadda weyn ee ciidulfitriga. maxamed saalax s b c magaalada xingalool.